run ahaantii ilaawi maayo sheekadan waxay ku dhacday wiil aan saaxiibo ahayn. wuxuu degnaa guri keligii ah. maalin maalmaha ka mid ah ayuu hurdada ka soo toosay, kadibna subaxii hore sida jadwalkiisa caadiga ah ayuu ku socday. maalinkaas oo dhan xaaladiisu waa ay fiicneed. saacadii markii ay ahayd 1:00 subaxnimo ayuu isku dayay inuu cunto samaysto. kadibna sidii ayuu u samaystay cuntadii. markii uu soo galay jikada ayuu wuxuu ku arkay in qasac fuul ah inuu furnaa. runtii aad iyo aad ayuu u baqay. mana ahan qofka furay asaga qasacaasi. subax waliba asaga ayaa cuntada karsan jiray. hooyadii iyo aabihii ma aysan joogin guriga oo idil. subaxii hore sida caadiga ahayd wuxuu samayn jiray wax buu akhrisan jiray. kadibna maalinkaas cabaar markii uu wax akhristay ayuu wuxuu soo istaagay balkoonka guriga. jawiga maalinkaas oo dhan aad iyo aad buu fiicnaa. xilligan wuxuu ahaa xilli roobaad oo laakiin laga soo baxay. wuxuu isku dayay in banaanka uu soo aado. kadibna waa uu ku soo laabtay guriga. isla balkoonkii ayuu sidii u soo istaagay, weliba asagoo daawanaya dhammaan hareeraha ku aadan guriga. si dhaqsi leh ayaa waxaa loo gaaray xilliga qadada ah. kadibna jikada ayuu soo galay, cunto ayuu gurtay. jikada markii uu soo galay wuxuu arkay qasac kale oo furan. markaas ayuu is yidhi, markii hore 1 xabo ayaa ka maqnaa, haatan waxaa ka maqan 3 qasac. xisaabtii oo dhan ayaa isbedeshay. cid marti ahna lama joogin markaas. kadibna wuxuu arkay caagadihii biyaha oo la isticmaalay 1 caag iyo haaf. cabsi weyn ayaa ku soo wajahantay. asagoo baqaya ayuu guriga gabi ahaanba isaga soo cararay. guriga oo dhan wuxuu ahaa guri xisaabtiisa ay maqan tahay. asigana ma uusan cuni jirin. runtii waxay ahayd xaalad cabsi badan. mar uu saarnaa balkoonka ayuu wuxuu arkay in qof uu sii socday. qofkaas wuxuu lahaa weji cabsi leh. runtii wuxuu ekaa qofka guriga markaa ku dhex noolaa. maalinkaas ayaa u dambeysay in gurigaas uu ku sii noolaado. haddii aad ka hesho fiidiyoyada halkan aan soo dhigno, fadlan oraah kooban qaybta commentiga inoogu qor si aan fiidiyo kale aan kuugu xusno. mahadsanid.